Cadaani baa la yiraahdaa ceebtiya ma aqaan xishoodka. Cidii hadashay dhaliisha anaa hadduu jawaabe cirana been ka sheega. Cadadii waan salwaa siraayaa lay tusaa gudcurkii waan sasaa kulmiyoo dhacay baan arkaa. Casarkii waan ilmeeyaa rax iyo indhaha casaada siraayaa soo xasuustaa. Siraayu ayaan soo xasuustaa. wada cadaani maxaa rakaa horreeyey xil iyo maamuus fariistay ilmana aan rax ka siinin mujaahid hadaad uu yi lixli maxaa geysay maqan kul wada cadaani risqa caadilka haye ceebtiiyo nagadaa ilmada cay iyo nagadaa caliyada.